daawadayaal ku soo dhawaada waa qiso jacayl ah oo ka dhacday dugsiga sare ee magaalada Jigjiga waxay ku bilaabantaa farxad iyo nolol wanaagsan waxayna dhex u gashaa qaracan oo hin murugo iyo waliba muraara dilla balse marka dambe waxay ku dhamaataa guul farxad iyo reenreen qisadan daawadayaal waxay idinla socotiinayaa anigoo ah Nimcaan Axmed Cabeeye waxayna qisadani ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida daawasho wanaagsan waa aroor hore ardaydu waxay u dareereen dugsiyada dhulku waa barwaaqo waqtiga lagu jiraana waa waqti degan ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ka dhex muuqda laba lamaane oo ilaahay uu ku manaystay qurux iyo degenaansho waxaana la kala yidhaahdaa Cabdifataax Axmed iyo Sahra Jaamac labaduba waxay ka mid yihiin ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Jigjiga Cabdifataax wuxuu ka dhashay qoys dan yar ah waxaana reerkoodu ku dhaqan yahay miyiga magaalada Jigjiga wuxuu la dhashay caruur badan nolosha qoyskuna waxay ku tiirsan tahay xaynta aadhiga ah oo ay caruurtu duleedka ku raacdo wuxuuse waqtigan la nool yahay Cabdifataax habariirtii oo damaanad qaaday noloshiisa iyo waxbarashadiisaba Cabdifataax wuxuu ilaahay siiyey garasho rabbaani ah aqoon ixtiraam iyo dabeecad wanaagsan waxaana jecel ardayda iyo macallimiinta oo ka helay dabeecaddiisa wanaagsan iyo tacliinta uu ku wanaagsan yahay laakiin Sahra waa gabadh ka dhalatay reer ladan aabbaheedna waa xaaji hanti ilaahay siiyey lagana dambeeyo magacna kula bulshada dhexdeeda haddaba Sahra indhaheedu waxay hal mar qabteen wiilka quruxda badan ee Cabdifataax oo xishood awgii aan Sahra kor u eegi karin balse Sahra waxaa qalbigeeda hal mar degay Cabdifataax waxaana isku dayday maadaama ay iskulaas yihiin inuu dhinaca waxbarashada ka caawiyo laakiin Cabdifataax wuxuu ahaa qof aan degdegin isla markaana ka fikiraya dantiisa iyo tareerkooda waxaanu aaminay inaanu heli karin hanana karin ama haweysan karin Sahra oo reerkoodu ladan yahay jacaylka Sahra ayaa hal mar sida falaaraha qoraxda oo kale ah waxa ay taabteen Cabdifataax laakiin ma sheegan karo haddaba Cabdifataax waxaa soo gaadhay dhibaato iyo aflagaado kaga imaanayay ardayda kale qaarkood kuwaasoo ku odhan jiray waa miskiin muxuu haystaa reerkoodu waa dan yar ma isagaa gaadhi kara ma isagaa haweysan kara arrintan oo noqotay jacayl xaasid ma waayo waxaase Sahra marnaba aan maskaxdeeda ka mayrmin wiilka ay jeceshahay ee Cabdifataax waxay arrintu socotaba Cabdifataax iyo Sahra ayaa waxa ay hal mar wadaageen dhiilka caashiqa oo ay labadooduba si fiican uga dhargeen waxaana caan ka noqdeen dugsiga wax ku baranayeen balse waxaa ku bilowday cadowtinimo iyo xaasidnimo dhinacyo badan ka timid dhallinyaro badan ayaan jeclan xidhiidhka wanaagsan ee Sahra iyo Cabdifataax kuwaasoo iyagu isku daya inay waadaanta caashiqa hal mar uu la jiidaan Sahra balse Sahra waxay noqotay qof go'aan adag isla markaana wiilka Cabdifataax ka xulatay dhallinyarada kale Cabdifataax wuxuu macallin u noqday Sahra waxaana waxbarasho cusub uga bilaabay guriga Sahra ay ku nooshahay ee quruxda badan oo wax waliba yaalin waxay bartay hooyadeed oo markay Cabdifataax isha ku dhufatay ilaahay raxmad u geliyey kana yaabtay akhlaaqdiisa iyo quruxda ka muuqata inkastoo duruufaha nololeed awgii ay yihiin kuwa ka muuqan kara labiskiisa oo ah kuwa duugoobay dantuna ay ku qasabtay laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa uskagna waa duqonnimo aradna waa dan wuxuuse Cabdifataax ku dadaalay in dharkiisu ay noqdaan kuwa nadiifa kuwaasoo soo saara quruxda rabbi ugu deeqay ee ah jooga dheer qoorta dheer timaha jilaacdasan sanqar iyo sanqaroorka dheer oo ishii aragtaaba marna aanay ka jeedsanayn waxaanu intaa u dheer xikmad iyo garasho rabbi siiyey haddaba Cabdifataax waxay si fiican isu dhex galeen qoyskii ay ka dhalatay Sahra waxaa la soo gaaray waqtigii imtixaanaadka Cabdifataax iyo Sahra casharada ay baranayeen kasoko waxay labadooduba ay bartanka u galeen muujado jacayl oo hirdamaya kuwaasoo qayb ka ah nolol maalmeedkooda xaajiga dhalay Sahra waa uu u bogay Cabdifataax wuxuuna kula dardaarmay inuu Sahra ka caawiyo duruusta iyo imtixaanaadka markii sannadkii gebagaban noqday fasaxii iskoolkana la galay Cabdifataax wuxuu go'aansaday inuu miyiga u baxo si uu aabbihii u caawiyo maadaama lagu jiro waqtigii beeraha la qodayay markii uu Sahra u sheegayna waxaa Sahra laabteeda galay inay ka xumaato tegidda uu ka tegayo Cabdifataax miyiga waxaana ku tiri waxa ayla fiican inaad iska joogto taasoo dareen naxariista ku tiri iyo cod macaan Cabdifataax la'aanta ma joogi karo wuxuuse Cabdifataax ugu jawaabay wax yar ayaan kaa maqnaanayaa daawadayaal intaas waa qaybta koowaad ee sheekada waxaa la socon doontaan qaybta labaad ee sheekada.